buurdhuubo waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo waxay dhacdaa bariga gaar ahaan xadka kala qaybiya gobolka Gedo iyo gobolka Baay waa magaalo dhulbeereed wax soo saar eeba ku maneystay magaaladan waxaa maray webiga Jubba oo ka soo bilowda dalka Itoobiya kuna dhamaada deegaanka Goobeen ee Jubbada Hoose ee Soomaaliya waa magaalo ku taal dhul awrsal ah oo ciideedu yar tahay meelaha laga helo dhulka Soomaalida dadka dhulkan yaqaan waxa ay sheegaan in ay buurdhuubo ay tahay caradeeda dahabi degmadan waxa ay ku wanaagsan tahay xagga xoolo dhaqashada nool waxaana jira xoolo dhaqato badan oo ku nool degmada kuwaas oo nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsan yihiin cadka iyo caanaha xoolaha nool buurdhuubo waxay martigelisay qaxootigii ugu badnaa xilligii dawladii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo xilligii laga soo laabtay dagaalkii 1977 kaasi oo dhaxmaray dawladii Soomaaliya iyo Itoobiya dawladii kacaanka ee qorsheedu ahaa in ay dhisto xarun goboleed ee gobolka Gedo ee Garbaharey waxa ay buurdhuubo ka hor istaagtay in ay noqoto degmo iyadoo aad ugu dhaweyd masaafo ahaan magaalada madaxda ee gobolka ee Garbaharey arrintaas ayaa aad ugu dhiidhiyeen waxgaradka u dhashay degmada buurdhuubo sida caaqilkii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Nuur iyo waxgaradka u dhashay deegaankaas balse aqoon la'aan ka sokow buurdhuubo waxa ay lahayd xuquuqihii degmo kasta ay lahayd sida gudoomiye degmo iyo ciidamo booliska iyo maxkamadda degmada iyo dhammaan adeegyada degmo kasta ay lahayd bulshadeeda marka la eego magaalada buurdhuubo dhanka kheyraadka waxay wax ka soo saar badan tahay magaalada madaxda Garbaharey sanadkii 1991 xilligii dawladii kacaanka ay sii dhaceysay ayaa buurdhuubo ay saddex degmo oo kale ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu magacaabay degmanimo waxayna kala ahaayeen buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Cadale iyo Warsheeq oo Shabeellada Dhexe ah kuwaas oo lagu soo saaray faahfaahinta rasmiga ah ee dawladda sida uu xaqiijiyay gudoomiye hore ee gobolka Gedo mudane Xuseen Sheekh Cabdi Ismaaciil oo loo garan og yahay Xuseen Farey wuxuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre maamulkiisa degmada uu magacaabay intuu xilka hayay gudoomiyihii ugu horeeyay ee degmada waxa uu Xuseen Sheekh Cabdi Bashiir